dabkan oo geystay qasaaraha hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay isgoyska Black Sea ee magaalada Muqdisho. Dabka ayaa qabsaday goobo ganacsi oo ku yaalla isgoyskaasi, waxaana ka dhashay qasaaraha hantiyadeed oo aad u fara badan. Ilaa iyo 4 goobood oo ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaalla isgoyska Black Sea ayaa la sheegay in dabku saameyn ballaaran uu ku yeeshay, isla markaana uu baabiyay guud ahaan hantidii ku jirtay. Kamid ah haweenka halkaasii ku ganacsada oo kamid ahay dadka dabka uu saameeyay ganacsigooda ayaa waxa ay sheegtay in ganacsiga halkaasii ay ku haysatay ay ka korsan jirtay ilma agoon ah, isla markaana goobta dabka uu qabsaday ee ganacsigeeda uu ku yaalay ay ku jireen dokumentiyo dhul gabi ahaan bahantidii ku jirtay iyo dokumentiyadeena dabka uu baabiyay. Waxa ay sheegtay in hantidii ilmaha ay ka korsan jirtay maanta cayr ay ka tahay, isla markaana ay u baahan tahay in gurmad loo fidiyo. Ilmaha agoona laga biili jiray hantii ay ku dhistaan ma haystaan, waxba ma haystaan. Ii kariya songor ay qabtaa gabadha u weyn waa gabadha meesha taagan. Ilmeedu waa agoon oo qarxi soo baa u hay. Anaga ilmeenu waa agoon. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala isagaan caawin ka sugeyna. Xoolahan ku shaqeynaya xoolada inay ahaayeen. Waxa dokumentiga gubtay ahaayeen. Ma fahantay? ilaahay awoodda iska leh dukumentiyada gubta waxa weeye 16 dukumenti oo 4 tahay labo 20 dukumenti ay gubatay qasnadii waa taas soo arag wax ku jira malaha maantana dhul aad tagtid oo maxay ahayta aad dhigi kartid maxay ahayta anaa iska leh malaha dukumenti waa aad ogtahay dhul waxaa lagu kala yeeshaa dukumenti midka deganta ay aa lagugu soo weerarayaa aniga haddaan joogi lahay qasnada dukumentigu ku jiro iyo lacagta waan la bixi lahay maba aanan joogiba markii aan tagay intaan soo cararayana waxaan u mid meeshii oo ekab eber oo wax yaala aan la arkay wixii islaam oo gacan noo geysa kale ah noo geysteen. Dhinaca kale qaar ka mid ah dadkii goobaha ganacsi ku lahaa goobta dabka uu ka kacay oo iyaguna la hadlay Shabeelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen qasaaraha soo gaaray iyo waxa sababay dabkan in uu ka kaco isgoyska Black Sea. Horta marka la fiiriyo khaasatan meeshaan taaganahay holac saaydu ka baxay markaan arkayna waxa la yiraahday sida la sheegay waxay ka kacay booyada laakiin aniga batteriyada hur ayaan aragnay oo saameen guriga dhan sala qabsa afartan guriga ay arkayseen waxaan aad ugu xumahay dad tan yara oo agoomana oo guriga hadda maanta gubtay oo xoolood baabay oo u badnaayeen maanta qasaarada oo siiba dokumentiyo badan oo guriga meesha ku baabay waxa laga xumaado maanta ma haysato waayo shay maanta dhar iska bedelaa xataa ma haysaa ilmo banaanka taagin waxaan aniga maqaati ka ahay qolka ugu horeeyay dabka ka kacay inaan ka koob ahay caradooda soo guray ku shubay intay imaanin khasaaro waxaan arkay 3 dhaawac oo 2 saalinta qof u darna garaabto ahaa waxaa iga sii daran tidan badan oo arkay shidaal u badan yahay wuxuu u badan yahay dokumentiyada hadda maanta gabadhu meel u raacay hadda booskeeda maanta ma taqaan waayo dhulkii xoolihii ku raasan lahayd ayaa ka gubtay. Hadda sidaa u jeeda aniga gacmeyga ani dhan waa madow waxa waaye waxaan umadowayna waxa maama Soomaaliyeed oo meeshaas wax dokumenti ugu jira u raadinayay ilaahay dooyd maayna dokumentigii markaa sanduuqii uu soo baxshay oo dokumentigii sanduuqii la jibiyay hadii dokumentigaas la fiiriyo waxay noqdeen budo waayo sababta dabkii ayaa gubay. Alxamdulillaah idana ilaahay bay ku aqoonsatay ilaahay ayaa shalaysiyay maanta ilaahay baa ka cishtay alxamdulillaah maadaama sidaas ay tahay qof maanta wax ay ka qarsoon yihiin male Soomaali meel walba joogto social media shaqeeyo maanta wax walba oo dhaco waa lala socdaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan ka codsanayna dadka masaakiinta oo guryaha ka gubtay oo wax la'aanta haysa in la caawiyo. Gaadiidka gurmadka dabdamiska ee gobolka Banaadir iyo Hormuud ayaa gaaray goobta waxaana ugu dambeyntii lagu guuleystay in dabkaasi la damiyo inkastoo qasaaraha hantiyadeed oo fara badan uu geystay dabkaasi. Madal Macdoon iyo suugaan ka turjumaysa xuquuqda caruurta Soomaaliyeed ayaa Google dhig looga dhigay kulankan oo lagu maamuusay maalinka caruurta Afrika oo maanta ku beegan. Gidu socodka kulankan oo garwadeen ay ka ahayd wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa lagu gurfeynayay dhibaatooyinka xilligan ay wajahayaan dhallaanka Soomaaliyeed ee soo barbaaraya. Fadhiga kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iminka ka arrimisa dalka. Dhammaan madaxdii iyo marti sharaftii kala duwanaa ee kulanka ka soo qayb galay ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta dhibaatada xilligan haysata caruurta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Isxaaq Xaashi Jimcaale
ayaa sheegay in ay wadaan hawlo looga hortagayo isticmaalka daroogada caruurta go'aanna adagna ay ka soo saari doonaan xilligan. Waa garanaysaa kuwa cusub oo wili jirkooda oo baabi'in nadiif ah oo ku cusub daraagada ay waxaan la isticmaalaya maandooriyaha ah, waxaas waxaa fududaynayo daryeel la'aantooda. Midda labaad, waxaan aqbalnay baaqi oo noo soo jeediyey Ustaad Axmed Diini oo ahaa in oo sharciyada lagu dadaalo. Sharciyada hadda waa wadnaa xuquuqda caruurta, sharciga xuquuqda caruurta aan wadnaa, insha allahu meel fiican uu marayaa. Haddii sharcigaas la meel mariyo, wax badan ayaana qaban doonaa insha allahu, oo hadda aan la qaban karin. Waxaan rabnaa in markii caruur la sheego. Dhinaca kale, qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwanaa ee kulanka ka soo qayb galay ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ku dheeraadeen ka sheekeynta marxaladaha kala duwan ee xilligan ay wajahayaan caruurta Soomaaliyeed. In dhowr dhinac caruurta laga taageero, oo ay ugu horeyso dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca daryeelka iyo hubinta inay ka badbaado qabaan dhammaan noocyada tacadiyada. Waa taqaanaan tacadiyada dhaca ee caruurta lagula kaco, hadday tahay kufsi, hadday tahay dhaqanka soo jireenka ah ee gudniinka fircooniga ah, iyo noocyada tacadiyada oo ugu horeyso dayaca iyo daryeel la'aanta caruurta. Marka khubaradaas ayaa loo dejiyey in la sameeyo in qaaradda laga dhigo meel deegaan u wanaagsan inay ku noolaadaan caruurta. Inaa caruurta degdeg guurka dhacaayo laga wacyigeliyo dhibaatooyinka uu ku hayo caruurta, in caruurta dadaalkooda iyo waxbarashadooda in ay helaan qof kasta wuxuu mudan yahay inuu helo waxbarasho. Marka taas ayaan isugu imaanay, waxay ka mid tahay isku imaatankeena maanta marka oo loo asteeyey wacyigelinta caruurta Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaali ah waxaa jiri jirtay, waxaa ka mid ah, waxaan leeyahay haddii dowladdu sharcuda dhimeyso waxaa ka abuurmaya in xerooyin loo sameeyo, in xerooyin ku agoon loo sameeyo, waxyaalo badan loo qabanaya. Marka waxay la tahay annagu bulshadana waa waajib arrintaa in loo wada istaago. ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa sheegtay in wasaaradda haweenka door wanaagsan ay ka ciyaari doonto sidii caruurta Soomaaliyeed xanaano wanaagsan ay u heli lahaayeen. Wasaarad ahaan waxaan ka shaqeynaa marka hore inaan sameyno wacyigelin aan ka sameyno dhanka iyo caruurta isticmaasha daraagiska. Hadda waxaa soo baxaya oo soo badanaya caruur isticmaalo daawooyinka loogu talagalay in la isticmaalo sida tramadolka, sidoo kale daawooyin kale oo tiro badan oo ka mid ah maandooriyaal ama dhibaateeya cunuga. Dhibaatooyinkaas waxaan ka sameynay wacyigelin aada u ballaaran anagoo la kulannay ama tagnay farmishiyaasha, anagoo raadinayna xogta iyo siday waddanku soo gasho, haddaan ogaanana aan ku talagelin inaan tallaabo ka qaadno. Sanad kasta marka la gaaro maanta oo kale, dalal badan oo dhaca qaaradda Afrika ayaa laga xusaa maalinka caruurta Afrika, waxaana dalalkaasi qayb ka ah dalkeenna Soomaaliya oo iminka dhibaato badan ay ku wajahayaan qaar ka mid ah caruurta ku dhaqan dalka.